السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Waa habeenimo sabtiya oo axad ay soo galayso taariikhduna ay tahay 12 bisha July sanadka 2025. haddaba barnaamijkeena caawa wuxuu daba socdaa barnaamijyadeennii subaxnimo iyo kii galabnimo oo macluumaadyo aad u xiiso badan ay ku jireen. waan hubaa dadka daawaday inay macluumaadka ka faa'iideen inta aan daawadna waxaan rajaynayaa iyaguna inay soo fiirsan doonaan. haddaba qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah dagaalkii maanta dhacay oo barnaamijkaygii galabka aan kaga soo sheekeeyey ayaa warar cusub ka soo kordheen Gaza. wixii maanta ka dhacay waa la yaabay. haddaba muqaawamadu maxay la soo baxeen? maxaa keenay ciidanka Israa'iil in ay dagaalka ku dhiiran waayaan? haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas caawa waxay qoraxda ku dhacday oo maaragtay lagu kala tagay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Netanyahu oo aflabadii qaylinaya isagoo ku dhagan jariirada weyn ee New York Times ee Mareykanka ka soo baxda. odaga xagee laga taabtay sheekan idin haya askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la wareystay ayaa arin la yaab la sheegay kadib markii uu yiri ciidanka Israa'iil haddaan laga joojin dagaalka Gaza waanu sii baaba'aynaa. wasiirka arrimaha dibadda ee Iran oo isaguna war cusub soo saaray. qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno hadday warar cusub soo dhacaan oo aan idila socodsiin doono. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad naga daawanaysaan. barnaamijkii habeenimo ayaynu ku jirnaa. waa habeenimo sabti ah oo axadi ay soo galayso. haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa sheekaan qabyo noo ahayd. galabkii barnaamijka ah waxaynu kaga sheekaynay dagaal culus inuu dhacay oo nimankii nagta laga saaray 4 isbitaal la geeyay dhaawacyadooda iyo waxay dhintay. haddaba marka qoraxdu maxay ku dhacday caawa xaaladdu waa sidee? sheeko cusub ayaa Al Jazeera qoraysa aan idin hayaa. haddaba telefishinka Al Jazeera wuxuu leeyahay muqaawamadu waxay sheegeen inay burburiyeen baabuur gaashaaman oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen magaalada Gaza. ilaa caawa waxaa la leeyahay diyaaradaha helicopteriska waxay daad guraynayaan ciidanka dhaawaca ah ee meesha ku dhaawacmay. haddaba warbixintu way sii socotay. waxaa leeyahay Kataa'ibul Qassam garabka militariga ee Hamas waxay sheegeen iyo jabhadda Saraya al-Qudus garabka militariga ee Jihaadul Islaami inay burburiyeen aaliyaad ama baabuur gaashaaman oo ay wateen ciidanka Israa'iil dagaaladii ka dhacay marinka Gaza. haddaba waxaa la sheegayaa in meesha dagaalka uu ka dhacay laga daad guraynayay cadad fara badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. diyaaradaha helicopteriska militariga ayaa ilaa caawa ku mashquulsanaa inay halkaa ka qaadaan askarta dhaawaca iyo kuwa dhintay iyagoo geenaya isbitaallo ku yaala gudaha Israa'iil. haddaba caawa waqtigan warbaahinta Israa'iil waxay leedahay ayay Al Jazeera leedahay 4 ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ah inay ku dhaawacmeen qarax miino kaliya oo markaa lala beegsaday mid ka mid ah baabuurta ay wateen ciidanka Israa'iil kaasoo ku sugnaa meel ku dhow deegaanka Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. askari kale ayaa isaguna ku dhaawacmay isku horimaad foolka foola oo dhex maray iyaga iyo muqaawamada dhanka waqooyi ee Gaza. haddaba warbaahinta Israa'iil waxay soo kale cadeeyeen
in dagaal faraha looga gudbay uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza waxaana la sheegay in meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku kala firireen oo markaa loo sameeyay miinooyin ay ku jiraan jidgooyooyin la yaab leh oo ay sameynayaan muqaawamada saacadihii lasoo dhaafay helikobtarada ayaa iyagoo isdifaacaya qaarna ay daadgureynayaan dhaawacyada waxa ay geeyeen isbitaallo waaweyn oo ilaa 4 ah oo ku yaala gudaha Israa'iil marka waa ujeedaan taangiga la gubayo alaabta warnimaku maxay la soo baxeen nimaku xataa dadkii falanqeeyaasha ah oo Al-Jazeera fadhiyay ayaa yaaban waxay leeyihiin awoodda ay la soo baxeen nimankan muqaawamada maxay ahaayeen nimanka enerjigan xagee ka keeneen leey xooggan xagee ka keeneen waa la yaaban askartii Israa'iil indhaha ka soo haray waxay sheegaan aqoolayiin haddaba marka aan idin tuso askari ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta Israa'iil haddaba sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay askari ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa sheegay dhiigbaxa ku socda ciidankooda magaalada Gaza inuu marka ugu dambaysa si tartiib ah u baabi'in doono ciidankooda oo markaa ciidamadu ay halkaa ku baabi'i doonaan askarigan ka tirsan ciidanka Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxaa looga yeeray dagaalka Gaza soo galaaliyay markaas wuxuu sheegay dhiigbaxa hadda ka socda inay natiijadiisu tahay xukuumadda Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in ay keeni weysay askar cusub ciidanka hadda joogana wuxuu yiri halka ayay ku baabi'i doonaan waxyaabaha la yaab kale uu ku eedeeyay Netanyahu iyo xukuumaddiisa wuxuu sheegay in wadaadda diimeedyadu aanay doonayn inay ciidan ka dhigaan joornaalka la yiraahdo Yadacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maanta Sabti ah soo saaray waraysiga askarigaasi isagoo sheegay inay xukuumaddu ka caajistay inay markaa wadaadda diimeedyada xerow diimeedka la yiraahdo ee Yuhuudda ah ay markaasi ciidankooda u qoraan ninka marka askariga wuxuu leeyahay dawladdu waa finish askartu waa baaba'aysa nimankii in la keena ay ahayd wadaadda xerooyadiina wax la soo wada ma jiraan sababtoo wadaadadaas waxay leeyihiin wadaadda diimeedka Yuhuudda waxay leeyihiin annagu dagaal mabana loogu talagelin annaga diinta Tawreedka aan ilaalinayna ninkii dagaal raba isaga ha aaday leeyihiin marka nimanka askarta marka waxay yiraahdeen istinzaaf axlina ugu socda istinzaafku waxa la yiraahdaa dhiigbax macnaheedu dhiigiyo socdo maaha laakiin waxa loola jeedaa askarta maalin walba waa la dilayaa waana la dhaawacayaa waa la dilayaa waa la dhaawacayaa marka dambe waa baabeena uu yiraahdi meeshan ciidan cusub aan dhiig cusub la keenin oo aan maartay la qorin marka wuxuu yiri xukuumadda ayaana ka mas'uul waayahay qodobka kale ee barnaamijka caawa aan ku soo gudbinayno wararkii soo kordhay kamid ah waxay tahay Netanyahu oo aflabadii qayliyay jariirad ka soo baxda Mareykanka oo yiraahdo New York Times ayaa eedayn dusha ka saartay tiri wax walba oo dhacay iyo heshiis walba la hortaagan yahay waa asagay tiri ninka heshiis in xabad joojin la gaaro maxaabiis la sii daayo waa asaga sababta uu sameeynaayna kursigiisa way tiri kursiga dawladnimada ra'iisul wasaarenimada inuu ku ilaashado rabaa taas waayo tiri midda ay askartuna u baaba'ayso dadka maxaabiistaana u baaba'ayaan dhibaatada dhanna waa kursigaas odagan kursigu jecel yahay waxa dhahaysa joornaalka la New York Times markaas xafiiskiisii warqad soo saaray odagu saas yaa loo galin war odagu saas ma aha cabaadka ka baxayo waa yaabasa haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadaas Netanyahu ayaa weeraray joornaalka Mareykanka kaasoo fadeexeeyay inuu hagal daacinayo nabadda sidoo kalena uu ka shaqeynayo xasuuqa Gaza ka socda haddaba warbixintu marka way sii socotay oo ku saabsan arrinkaas waxa leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weeraray joornaalka weyn ee la yiraahdo New York Times ee waddanka Mareykanka ka soo baxa kaasoo fadeexeeyay ra'iisul wasaaraha kuna tilmaamay inuu iska daba wareeg wado si uu u sii wado dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza waxaana la sheegay sababta uu arrinka u sameynayo inuu baaqi ku sii ahaado xukunka New York Times
ayaa waxay daabacday jimcihii shalayto netanyahu oo ah nin laga dalbayo cadaaladda caalamiga ah oo la doonayo in lasoo xiro isagoo loo haysto inuu dembiyo dagaal galay ayaa waxaa la sheegayaa inuu hagaldaacinayo heshiisyada lagu sii deynayo maxaabiista si uu markaa u ilaashado kursigiisa wax walbana waa fashilinayaa oo ku saabsan dagaalka in la dhammeeyo joornaalka sidaasuu yidhi ninka ay ka bilaabato ay ku dhammaato waa asaguu dhah bin kafiir iyo ebalka iyo wax ka jira malow dhaa kuwaas asaga ku titirana macnaha bahasha saa lugta sii marsanay laakiin ninka kursiga ku dhegan oo wax walba hagaldaacinayo waa asaga joornaalka yidhi markaasa xafiiskiisii maanta marka wuxuu ka jawaabayaa warkii New York Times markaas waxay leeyihiin sumcadda madaxweyne wasaaraha meel looga dhacayaa joornaalkaas xadgudub uu sameeyay kan joornaalka muxuu xadgudub sameeyaa joornaalka waxa uu hayo waa cadeymo qaylo kaliya lama rabo joornaalka hadduu xadgudbay maxkamad ma la tagaan oo waxa uu sheegaa joornaalku hadday been tahay ma maxkamad la fuulaan ma jirto dadkii loo benguura waa joornaalka been hadduu sheegay ma la dacweyn karaan joornaalku iskuma soo qorin waa joornaal weyn cadeymuu ka hayaa haddaba qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo war culus maanta sii daayay sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ah ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Parklands jidka 6th Avenue City Park dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol 3 qol 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo 2 dabaq oo isdul saaran waa nooca loo yaqaan duplex haddaba imika waxa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 days promotional kaasoo la magac baxay hoyga waa muhiim hanti yeelo kala xidhiir telefoonada ma jeceshahay barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markaasuu daaru taqwa waxa kugu baraya qur-aanka hab casri ah online ah maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka higaada luqada carabiga iyo culumta shareecada isdiiwaangelintu way socotaa fadlan hore u gaadh waxay faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda hamogaadin dugsiga markaasuu daaru taqwa kulanti wanaagsan habeen wanaagsan akhyaaray waa barnaamijkeenii saddexaad waa barnaamijka habeennimo qaybihii ugu dambeeyay ayaanu maraynaa waa habeennimo sabti axad soo galayso haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa maanta hadlay waxaa maalmahan dhan la isla dhex marayay warar ku saabsan in Donald Trump uu horay u sheegay Iiraan inay la soo xiriirto Mareykanka wada hadal rabnaa ay tiri Iiraan ay tiri waa beentiis wax ka jira ma jiraan annagu inta u tagnay wada hadal rabnaa kaala aan kula hadalna maana dhihin sheekadu marka halkaasay maraysay maanta marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan haddaba Iiraan wararka ka imanaya waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay yiraahdeen wada hadalka Washington waan ogolnahay laakiin kama tanaazulayno inaynu sii wadano hawlaheennii uraniumka iyo nuclearkeena nabadgelyada sidii aan ugu taagannahay wax kasta haday sheegaan wada hadal waa la fariisanay laakiin mowqif ku dhiganaay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in wadankiisu uu diyaar u yahay in wada hadallada ay ka qayb galaan nuclearka ku saabsan oo ay Mareykanka la galayaan laakiin wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin inay joojiyaan hawshooda ku saabsan bacriminta uraniumka iyagoo hore u sheegay inay uraniumka nabadgelyada samaysanayaan meeshii taagan tahay Iiraan maalintii la weeraray ilaa hadda iyo qarraacdi wixii oo dhan wax ka jira ma jiraan Iiraan waxay leedahay annagu markii horeba huba samaysanayna nuclear baana dheh nabadgelyo nuclear haddana wada hadal kasta aan fariisanayno waa ku dhaganahay qorsheen taqsiib uranium la yiraahdaa bacriminta uraniumka inaan nabadgelyo u isticmaalno cidaan ka warsanayna male Mareykan hadiida ama ha golaad Mareykanna maxay taagnaayeen Israa'iil uranium iyo waxaan dhan iyo dhan jooji waa laga shakiyay hub inaad soo dhex gelisaa laga baqayaa iyo ma joojinaa isku dagaal marka maalinkii meeshii taagneed ilaa hadda taaganta marka sheekadaasu halkaas maro waxa la leeyahay mar kale inay Israa'iil iyo Iiraan isku laabtaan dad laakiin waxay qabaan oo aan akhrinayay oo fikradooda iyo qoraalo ay qoreen aqoon-yahanada waxay leeyihiin Israa'iil kuma dhacdo mar kale Iiraan ma aadi karto
إيران وحيسن فيلينا ويمت وحيسلايد إيران هذا ساس وأرجع حسان وجودها وحكسة سميسان خلخلان كعنك وبربريا لكن مركي أنت سوصل لك الله لقي أو وحك علين كرجل تعالى إيويس كعمه تاعت مركي هذا وإسكا هذا سماهنه مركلا كمان على ليه إني مركلا إيران عادو هذا هو أركضنا وحوار السكر برنامج كعاونة أنت أيام كسوق قبينية فكري أركتي وحقبتنا وسوق رغيبتكم كيف رما وكلها سنتين سنة برنامج كأولى جريسان مرة بنا أو شير جريسان هذا نقل الصعود فيسبوك أنا وما سنتين يوتيوب كنا وكلها سنتين هذا عصبت سبسكرايب قالوا من يوتيوب كفيسبوك أنا فلو جري أنت عن مركلا كل ما أصحابي نتقري